tan iyo intii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilka madaxweynenimo hayay Soomaaliland waxa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhaxeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka sheegay qudbad sanadeedkiisa inuu furayo urur siyaasadeedyo xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna sheegay inay soo dhaweynayaan furitaanka ururada balse taa beddelkeedana waxay ku baaqeen in la qabto doorasho waqtigeeda ka soo hormarta maadaama oo furitaanka ururadu waqtigoodii ay ka soo hormareen haddaba sidee ayay u arkaan shacabka hargeysa ku dhaqani mikrofoonka ayuu telefishinka Star la dhex qaaday hadalladoodiina waxay u dhaceen sida tan afudku labaduba dalka u dhasheen haddii u dhasheenna waa madaxdii waddanka mucaaradka iyo muxaafidka labadaba waa loo doortay waddanka taladoodana iyagaa laga rabaa laakiin inay koona midba koona istaago midba yidhaahdo aniga tayda hal mar iyo aniga tayda hal mar maaha waa la garanayaa wixii sax iyo wixii khaladaadba waa la kala garanayaa ummaduna way arkaysaa laakiin saaka xisbiyo cusub marba meelaha loo fadhiyin ha isku qaadaan mar ay yiraahdaan xisbiyo cusub baan furayna mar ay yiraahdaan guddidaan bedelaynaa guddida hanaga bedelo marka laga bedelana mucaaradkuna ay yiraahdaan annaka nalaga kuwan la bedelay ma nihiin kuwa kalan doonayna dee nin waliba wuxuu doonayaa nin uu leeyahay inuu ka meekaanshikaysada miya haddaanay sida ahayn waa in imaka tala ay isugu luqdaan oo shacabka ay ka daayaan ciyaarta magacaygu waa Cabdirasaq Jaamac Maxamed waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool caasimadda Hargeysa arinta kulli deewin la soconay ayaamahanba arin demogran saay kulli de politikalka iyo magran saay de arimaha siyaasada la xiliiray ayaa khilaaf ka jiray oo u dhaxeeyay dawladda iyo xisbiyada mucaaradka ah ya muhaafidka waxaan leeyahay dawladda iyo madaxweynaha waxa weeyade imika waxaan u maleynayaa laba sano iyo bar meelahaas ay dawladdu jirtaa labada iyo san laba sano iyo barkaaba khilaaf baynu ka bixilaan dhinac walba waxa weeyaan waxyaabo aan xitaa gorgortan badii hore gali jirin baa imika gorgortan galay marka madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne adiga masiirki ummada gacanta ku haya adiga ah marjici loo noqonayay xeerar baan xalihi kari waayay waxaasi waxa weeye authority-gaaga ka mid tahay inaad wixii dalka tan u ah inaad go'aan ka gaadho aad adigu aad meel mariso adiga masiirka ummadan intan leeg mucaaradii muxaafid mid aan ku codayn iyo mid ku codayayba maanta adaa xilkooda wada haya dalka dantiisa ka tali baan ku leenahay baan leeyahay madaxweynaha cidii ku dooratay iyo cidan ku dooranba intuba madaxweynaad u tahay magacaygu waa Ibrahim Maxamed Xasan runtii hadalkii shalay waan dhageystay xisbiyada mucaaradku anigu haddaan ahay political analyst waxa oo dadka siyaasadda indhaindheeya waxaan u qaatay inay leeyihiin doorashadii hal la qabto imika diyaar baanu nahay wixii hore ha la iska ilaawo doorashadii imika lagu diyaarinayo shuruudihii iyo bilaa shuruudha lagu qabto anigu sidaas ayaan horta markii aan firiyey hadalkooda sidaas ayay ila muuqatay laakiin dee jaaniska waxa weeyaan xisbiyadu iyagaa markii hore xumeeyey waa nimcadan halkay nooga dhaqaaqda ma intaad isaysataan ee siyaasaddii gudaha ku mashquulsan tihiin tii dibadda ayaa ka mashquulaya dalkan yaa aqoonsi u doonaya 13 qof 6 cusbayd oo la yidhaaha la kala diro oo buuq la kawsatay iyo 7 horo oo markii horeba doorashadu u reagtay hal la sii wado oo hal la soo wado wax aqliga ka weyn weeyaan dalkan yaa u turaya war aan u maydin taliyaana dumare waxaan u maleynayaa dumarkaani maanta tala ka fursanayne weeye markii hore wadani wuxuu lahaa hal laynaga bedelo commissionkii hore iminkana xaajadu waxay taagan tahay qof waa kiis casilay lixda dambe inta kale hal la bedelo ayuu xaalku taagayay hadal iyo dhammaan anigu ma siyaasaddii dibadda ku mashquula oo soomaaliya iyo dhulkii wax igaga maqnaayeen baan aqoonsiga ka raadsadaa dee mise siyaasadda gudaha aan ku mashquulaayo hebel baa hebel herdeeyi baan ku mashquulaya dardargelinta caalamku ku lahayd madaxweyneyaasha horeyna soo maray ay dee xoogga saari jireen bay ka dhex muuqan jireen amba hadday qurba joog tahay amba hadday mas-uuliyiinta hortay way u firfircoonayeen wasiiradii hore meel fiican bay gaarsiiyeen haddase xukuumaddan Muuse Biixi waxaanu arkayaa anigu xukuumad albaabada ka soo xidhay farintii dee arrimaha dawladda yacnihiin halkii loo hoggaamin lahaa lagu talagalay madaxweynaha waa laga warsuga waana laga dhursuga ma fahanti waxa la far kaliya fool ma dhaqday baa la yiri marka waxa weeyaan waxaan oran lahaa anigu yaan doorasho lagu degdegin xisbiyadana waxaan oran lahaa cagta iyo u yar dhiga oo waxa weeye madaxweynihii aynu dooranay weeyaan waa madaxweyneynii dalka weeyaan marka ictiraaf inaynu doonanaana kuma xidhna dowlado kale kuma xidhna kaliya innaga waxaynoo koowaa yacni aan ugu baahannahay dalkeena waxa weeye waa nabad weeyaan
hadiin nabadii abni aynu helno waxa kaloo dhan way iska hagaagayaan hadii doorashaan lahayd hadii ay horumar ahaan lahayd hadii caalamka in laga garta ahaan lahayd way iska horumaraysaa sharciigu ha shaqeeyo sharciigu horta ugu shaqeeyo sharciigu aad buu ugu taagan yahay balse ma aha isagu inuu sharciiga u adeegsado awood madaxweyne isaga inuu sharciigu qabto way laftiisa markuu leeyahay waxaan furayaa ururadii oo aan ka soo hormarinaya waa sharci darro wuxuu ku taagan yahay hadii jarimiga aan xukuumadiisa ka aragnaa sharciigu ha shaqeeyo wuu shaqeeyaa oo xalkii uu ka baxay meesha laakiin isagana waa inuu sharciigu qabtaa madaxweynaha oo lala xisaabtama ururadan uu leeyahay waan ka soo hormarinaya waa sharci darro wax shaqeynaya maaha labadoodasna way dhammaysanayaan dastuurkeennana kuma qorna markay labadaasna dhammaystaan ayaa la qaban karaa doorasho urura la furi karaa kulmiye iyo waddan iyo u cidiyo nimanunbayna horta waan ilaa 15 sano wardad la doorto meesha yimaada aynu aragno markaasna anagu wax dooran karna ama urura la furo waan ku raacsanaa ururada in la furaba Cabdirashiid محمود محمد عبد الرشيد هدهد تلفزيونك عالمي جاي ستار تي في مقالة هرقيسي عاصمة الصوماليلاند